xaaladu waa mid degan idaacada marka soo dhigay waxaan arkay dadkii oo dhan oo wada daarooda marka waxaan isleeyahay horto adeerkan uu maansan yahay oo madaxilineyna iyo gudaan halganka SSC iyo madaxdiisa iyo shacabkiisa xogaana waa aniga Cabdulla Balwaan xaggeen ugu dareenay dib malaan hadda walaalahay inaad wax la qabno oo xataa warinta tihiin liir nin dhashay ma dhumaa liir hadii xataa xaggeen la geeyo nala soo gado gurigaayna waa naqaanahay waxa waa kuwa meelaha kusoo qufray warjanaalka iyo Balwaan waxay tahay ma daarada ahayna marka daarada walaalahayno meel dheerna hadda nala ma geyno waxa waa hadii daarad nala dhex geyn meel ammaan ah oo nabada oo qarax ka jirin oo naag habeenkii wax la baraa ka jirin oo iskaga safraysid oo banaanka jiifanaysidaan joognaa waxaa nahayna waa naqaana waxaa naga hadlaysan marka hadda ninka inta la qaadin la sacaano iyo garowa la geey la yiri meeshaan waa nabada iska joog yurubi amiirka baa loo tahriibaaye fiidiyowga horto afayaanka guud ee beelaha daarood ahna garaadka Jubbaland oo intaas soo qaaday oon ugana mahad celinayo naga dhageysta ugu horeeya number 1 maanta waxaan magacaabayaa top 10ka daarood top 10ka uu noqday dhammaan halganka qaatumay state afayaanada daarood number 1 General Ayub Abdulsaad number 2 Abbas Madani number 3 Jamac Galad number 4 Boderiga Aashaqa number 5 Ahmed Fod Cadde number 6 Yaqub Siyad number 7 Balwaan number 8 Generalka Ree Hiiraan Abdi Jaliil number 9 Hussein Chief Iskade number 10 Usmaan Fagaase dhammaan aan kaga hambalyeynay waajibaadka qaranimo ee daleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo halganka Soomaalidiidka lagu guuleystay ee qaatumay state si dhab ah lagu hayo oo istaagta maanta runtii horto dadkaas oo ku amaanan yihiin howlkarnimadooda taanaguna hadda ninka Muqdisho ka yimid iyo aanu baladweyne ka nimid waxa meesha hadda lagu soo dareeyna waa mahadnaqii oo runtii aan anaguna ka mahad celinayno ayaguna da walaalka uu kusoo xusiistay wax dhammaantaan isku kaayna keenay kii kaaraan ka yimid iyo kii baladweyne ka yimid iyo kii Jubbaland ka yimid iyo kii Garowe ka yimid waxay tahay oo halkaas isku kaayna keenay runtii Soomaali jacaylka Soomaaliduna walaaltoon meel kale jirin inaan waddanka Soomaaliya kala gooy karin argagixisada iyo inta taageerto dadka la qaraabto dadka jamhaadaha oo eebaan kala lahayna beenta isku qanciyay sida hal meel loogu soo jeesanaa intii marka wanaagsan ee Soomaaliya oo aaminsan inay meeshaan ayagu leeyihiin dalkan Soomaaliya la yiraahdo ayaguna Soomaali yihiin wanaagu isku keenaa intii hadda aaminsan inay dadkii deegaanka waxba ku lahayno 40 sano ayagu naftooda been u sheegay ama waxaana jirin ilmahooda ku abaabinayay ama ayagu isqiyaanay hadda ninka 40 sano been isku sheegay 32 sano ninka been isku sheegay oo Hargeysa joogo waa nin ubadkiisa mustaqbalkiisa ku ciyaaray adigu 40 sano markaad been sheegto markaad beenta bilaabaysana 40 aad jirto 80 jir aad aragtay Muuse hadda ma 80 jir nacfi ma leh iyo waxa u dhimay marka ilmihiisa iyo ilmahay dhalaan oo meel cadla uga tagay waxba mustaqbal uma reebin waxa uu reebo ma leh waxa rabaa marka waligaa ha feerin waxa aad u hesho waligaa feerin waxa aad ugu cunto waligaa feeri ubadkaada iyo ubadka sii dhali doonaan inaad dadkaada meel uga tagtid dadkii hore wax lagu xusiso taamiyinka looga dhisay waxay ahayd annaga aanu Soomaaliyo ina Soomaaliya ku noolaan laakiin duqowdii hore xiliyadii Ingiriiska iyo Talyaaniga hadday nagala lahaayeen ee intii 40 sano ayagoo jiray ku biiraan Ingiriiska iyo Talyaaniga 40 kalena ay la shaqeeyaan ee jaajuus u ahaadaan ayagoo 8 jir aan dhala lahaynay ay naga tigi lahaayeen ayagoo waxba nooga tigin nala xureynin ila xilliga waa nala haysa lahaa waxaan leeyahay marka dadka reer Gisir ee Burca dad runtii waa dad wanaagsan ayaguba laakiin bal waxay ka dhacday Ismaacishtan doqontoodana waa u hoggaansan yihiin oo danahooda wadato waa kuwa siyaasadda ku jira Muuse Juudan hadda dad ballaaran aanu wax ka sheega ma rabo oo qof walba ku jira laakiin dadka maamulka hoggaamiya waxay ku xun yihiin inay eber mustaqbal uga tagaan ubadkoodii ay 40 sano been u sheegaanay Imaaraadkan wax ka soo qaataan Taiwan oo Jayne iyo Mareykan ku muransan yihiin wax ka soo qaataan meelahaas Kenya ay been u sheegsheegan waqtigii uu ka dhamaaday ilmahay dhaleen ay cirka soo baxdo wax looga tagin ayna jirin 40 sano aad cunuga markuu dhashay lagu abaabiyay Soomaali minnihiin oo British English aanahay
كواسونو إيطاليا صوماليا كوانونو بريتش صوماليا لوغو شيكي أخلي كلام ملحن لقد مبدا دعكر ماشان واس صوماليو تتكانونو واس صومالي كي صدن جرو أما كي روحو كله بريتش صوماليا على رومال بريتش صوماليا يمال إيطاليا صوماليا وما جرتو تتكوا تت صوماليا تكان كنوا تت صوماليا قالا لا سوحي هذا قالا نوسم دوشي أنا لا تقال لني oo iska saarnay ayuu dalka ma lahayn oo laga ma dhaxlin ninka aad ingiriis xuduudkiisu ku doodaho aduun ingiriiska ku dhalay markii hore ingiriiska ma ku dhalay nin Soomaaliyo ingiriis ku soo duulo qabsadaad ahayd laakiin waxa uu dhaqmo waayay inuu ingiriisku ku dhalay oo ka dhaxashay meel uu asagu lahayay beertiisa aqligiina walaalayaal ha shaqeeyo anaga wanaagaas ku kaayna keenay inta Soomaaliyadu samaha jacel waana kasoo horjeednaa inta argagixisada iyo inta jamhada iyo inta Soomaaliya kala goys iyo inta ayu been isku sheego iyo inta ilmooda been uga tagto iyo inta ayu gacanteeda isku disho war been aduu isku sheegin haddii qol mugdi gasho iska dhaadhiciso ina meeshaan ingiriis lahaa oo ka dhaxasho ingiriisku aabaha ahaa waqtiga ka dhamaanay oo wali toogsan carabta ilmahaadana hadda waxa uu malayn aabodan ingiriis dhalay markii aan dadka been loo sheegin madaxda Soomaaliya laanay dad kale waxba kama hadlayna dadkiina إذن دلعي أو إذن لا بشيء أو بشيء أنا بين أشياء تام قد صدق سنة خياني سنة هذه على إذن سلامي.